haddana oo loogu dabaal degayay 68 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka midowga Yurub sanadkii 1950-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ciidan xarunta cusub ee midowga Yurub ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabadani ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaana ku tilmaamay xaruntan cusub mid ka turjumaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo midowga Yurub. This is the first time you are celebrating Europe Day. Waa markii ugu horeysay oo aad maalinta midowga Yurub ku qabsataan Muqdisho tan iyo markii aad xaruntiina dib uga furateen. Waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan idin rajaynaynaa in badan. Waxaan qirayaa sidoo kale waqtiga dheer ee xiriirkeena ballaaran uu soo jiray joogitaanka xafladan ee afayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah qof nagu weyn dhammaan waa tilmaamo cad oo muujinaya isku xirnaanta calaaqaadka iyo saaxiibtinimada sareysa ee ka dhexaysa midowga Yurub iyo Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda ka jeediyo khudbad dheer oo uu kaga hadlayay horumarka kala duwan ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay ayaa ka dalbaday midowga Yurub inay labanlaabaan taageerada muuqata ee ay siiyaan Soomaaliya. Dhinacyada taageerada marka laga eego siyaasadeena dib u eegista dhaqaalaha, garab istaagga muhiimka ah ee ku aadan dib u dhisidda hay'adaha amniga, midowga Yurub waxay ahaayeen dhinaceena. Marka anigoo ku hadlaya afka dalkayga, waan idiin mahadcelinayaa. Waxaan u jeedinayaa midowga Yurub inay sii wadaan doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan taageerada nabadda iyo dhismaha waddankeena. Midowga Yurub waxa uu ka badiyay ururada caalamiga ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, kana taageera amniga, dhaqaalaha iyo dib u dhiska. Dhowaanna waxa uu midowga Yurub u ballan qaaday dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 180 milyan oo euro. Nasr Bashir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.